habeen wanaagsan daawada halkan wajinal xulashadu rakaa had ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeenimo Isniin ay sii bixisalaada ay soo galeysa 3da bisha May 2022 qodobada xiisaha badan daawada doontana waxaa ka qayb noqonaya daqdaqaaq weli magaalada Muqdisho ka jira xilli siyaasiyiinta looga digay in magaalada Muqdisho rabshada ay ka sameeyaan. Daawad doontana ergiga gaarka ee qadar u soo magacaawday wadahadalada siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo waxa uu kulamo ka wada magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya faahfaahinta kulan uu la qaatay qorqor guud laabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daawad doontana madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Cabdicasla Tigreen magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray ujeedka safarkiisa iyo waxa magaalada Muqdisho xilligan uu ka soo duuray. Waa daawad doontana Jubbaland mowqifkeeda shirka iyo cadeysa waxaana ay sheegtay in darabka ra-iisul wasaarada uu yahay mid la aqbali karo. Gaari ay qaateen ciidanka badbaadada qaran looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee gaduudsan Muqdishona ku sugan waxa ay noqday inay soo celiyaan kadib markii taliska booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka Ramcada ay gaarigaasi dalbadeen dib loogu soo celiyay. Midowgii rubna qoraal xasaasi ayuu soo saaray oo ku aadan in ciidamada militariga ee gaduudsan Muqdisho laga saaro. Faahfaahinta xoogaha soo dhameystiran waa daawad doontaan mar kale. Dhowaada daawad yar haddii tahay markii kuulis uu jalalkan soo booqato fadlan subscribe noo saar muuqaalka like rate gabreerka furan baa sidii ayaan ku raacinaynaa soo noqon wanaagsan Ramadaan uu kariim. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa ciidan oo laga dareemayo meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Walow dhaqdhaqaaqan ciidan uusan ahayn kii sidii hore oo kale ah balse waxaa la sheegayaan ciidamada gaduudsan ee farmaajo ka soo horjeeda meelo ka mid ah magaalada Muqdisho isku fidinayaan. Xaafado ka mid ah degmooyinkii Yaaqshi, Dekaraan iyo Cabdilcasiis Hurwadaag iyo Hodan ayaa si aad ah looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada oo ciidamada gaduudsan ay si aad ah ugu sugan yihiin. Dhanka kale, gaari uu la socday taliye ku-xigeenkii ciidanka Ramcada oo goostay dib ayaa loo soo celiyay. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dib u soo celiyeen gaari nooca Cabdibilaha oo shalay galab uu la goostay taliye ku-xigeenkii Ramcada oo dhinaca mucaaradka galay. arintan si weyn ayaa waxaa kaga timid falcelin badan baraha bulshada markii xalay dhaqdhaqaaqa ciidan ay sameeyeen ciidanka Ramcada uu gaarigaasi doonayo waxaa la goostay dhammaan muumin ciise oo dhinaca mucaaradka aaday balse markii dambe waxaa lagu guuleystay safgarad iyo wada hadal la xmaray labada dhinac ee ciidamada ee ku sugan aagga mucaaradkii aagga kale ee wadal mukarama ee dowladdu haysato in gaariga dib loo soo celiyo. xilibaadmaha salaad waxa uu shalay shaaciyay intalii ku-xigeenka Ramcad uu goostay ciidamada mucaaradkana uu ku biiray waxaana arrintaas si weyn kaga horyimay ra-iisul wasaarada oo xiriir la sameeyey xubnaha midowga musharaxiinta oo xilibaanka si aad ah xulafay u yihiin samakaana waxaa timid in wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu soo fadhiisto telefishin qaranka islamarkaana digniin hor le uu ka soo saaro hadallada siyaasiyiinta ay jeedinayaan. haddaba markaan ku socono dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ka socda, ururka midowga Yurub ayaa waxa ay dalbadeen in militariga laga saaro magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyadoo xiisadii ka tagneedna ay yara qabowday. danjiraha midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ayuu ku yiri in militariga laga saaro Muqdisho waa muhiimadda koowaad ee iminka. dadka doonaya inay caayaan kaalin wanaagsan oo ku aadan doorashada waa in ra-iisul wasaaraha ka taageeraan shaqada muhiimka u qabanayo. in Muqdisho lagu kala qaybiyo maleeshimaad ama ciidamo amni oo hor leh talis taasi waxay tahay mid amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Muqdisho xad gudub ku ah ayuu yiri. markaan midowga Yurub ay ka qayb yihiin wadahadalada socda oo doorashooyinka laisugu soo dhawaada maadaama dalab ka mid ah dalabyadoodii la meel mariyo ahaa in dib loogu noqdo heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. markaana ergeya gaarka ee dowladda Qatar gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Dr. Mudlaq Al-Ghahtani waxa uu si gaar ah Muqdisho kulamo uga wadaa waxa uu la qaatay madaxweynayaasha galbeedka Hiir Shabeelle. Dr. Al-Ghahtani oo madaxweynayaasha kula kulmay hoteelka Dikale ee gudaha Aden Cade ayaa waxa uu kala hadlay khilaafka doorashada ismariwaaga siyaasadeed ee dagaalka isku rogay. ergeyga ayaa qorqor iyo guud laabe u balamiyay doorka ay Qatar ka qaadanayso xal u helidda qallaasaha siyaasadeed ee ka dhasha muranka doorashooyinka sida xogaha ay tilmaamayaan. labada madaxweyne oo dhowaan ka hor yimid muddo kororsigii golaha shacabka ulaala ayaa waxa ay si aada
lagu warinayay inuu tabacsay madaxweyne farmaajo walow kala aragtidubnaasho ka dhashay muddokorasi uu soo ka dharax galay, balse dadka falankeeya siyaasadda waxay leeyihiin xubnahani farmaajo waa xubno si aadaas ugu xiran oo weli ma aysan kala fulmin. Kulamadan ayaa qeyb ka ah kuwa ergegaarka ah ee Qatar uu la qaadanayo madaxda Soomaaliyeed, iyadoo magaalada Muqdisho tan iyo markii uu soo gaaray uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomka labada aqal ee baarlamaanka iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Naduqa magaalada Muqdisho ayuu la kulmay ergeyga, waxaana uu kala hadlay xaaladda gobolka Banaadir gaar ahaan dhaqdhaqyada ciidan ee magaalada Muqdisho ka soconaya, iyo sidoo kale xalka ugu habboon ee maamulka gobolka Banaadir uu ka qaadan karo. Kulanka waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir Naduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyo sidoo kale Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo ah guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ergeyga la kulmay. Waxaana xubnahaasi isku afgarteen in si wada jira ulaha doorashooyinkii amnigaba looga wada shaqeeyo xaasimadana ay noqoto mid xasiloon. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Muqdisho soo gaarayna, waxa uu kulan la qaatay sina ergeyga gaarka ah ee Qatar u qaabilsan wada hadalada arrimaha asaamiliyada siyaasadda Soomaaliya. Waxaana ay ka wada hadleen duurka kaga aadan maamulka Koonfur Galbeed ee doorashooyinkii dhaqdhaqyadan xiisadda magaalada Muqdisho ka tagan sidii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu kaga qayb qaadan lahaa. Dhaqdhaqyada siyaasadeed ee bilowday Qatar waxa ay ku aaday yihiin in xaaladda la dejiyo xilli lagu wada indhabaan dib loo bilaabo wada hadalada doorashooyin ku dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo marar badan la fashilmay. Waxaana Roble oo shirka iclaamiye uu sheegay in 20-ka bishan aan ku dujurnaymay uu ka qabsoomayay magaalada Muqdisho. Waxaana uu casuumaad u fidiyey madaxda federaalka, maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Naduqa magaalada Muqdisho oo shirkan ka qaybgalaya. Haddaba shirkaas arrimaha ku saabsan marka aan baqaanana, dowlad goboleedka Jubbaland waxay shaaca ka qaaday inay ka qaybgeli doonaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaas oo 20-ka bishii isugu yiri madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa Kubaadi Maxamuud Sayid Aadan oo BBC-da la hadlay wuxuu ku baaqay in la isu tanaasulo, danta shacabka Soomaaliyeedna la eego, isla markaana ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu xaaliyo arrimaha lagu muransan yahay. Jubbaland waxay ka qaybgelaysaa shirka uu ra-iisul wasaaruhu ku baaqay 20-ka bisha wax kastoo aan rabnay ee habsami u socodka doorashada la wada ogol yahay, waxaan soo saari doonaa miiska wada hadalka, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa Roble ka codsaday in uu xalka la raadiyo ku aadan sidii gobolka Gedo looga saar lahaa ciidanka, uu sheegay in ay ku milmeen siyaasadda, sidoo kalena wada hadallo dhammaystiran looga yeesho arrimaha kale ee muranka ku gadaamana. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha ku dhiirgelinayaa in uu qorshihii amniga qaranka uu isagu hadda uu dardargelinayo looga baahan yahay inuu sii leebjibaaro sidii xal loogu heli lahaa ciidamada siyaasadda kul milmay labadii sane ugu dambeysay ee qeyb ka tahay kuwa gobolka Gedo ee albaabada isugu dhuftay hay-adihii dastuuriga laguna daro waajibaadka guddiga shaqada ka wada Muqdisho, ayuu Maxamuud Sayid Aadan ku celiyey. Mar waxaa laga weydiiyey in Jubbaland shuruud ku xidhiisa ka qaybgalka shirka Roble uu iclaamiyey, ayuu sheegay in wax shuruud ah ku xidhi doonin, balse waxa uu tilmaamay inay rabaan caqabado dhowr ah oo muddada hortaagna inuu hergelo heshiiska 17-kii Sebtembar, taas oo laga wada hadli doono miiska wadahadalka, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey xalka madambeysa laga gaaro. ugu dambeyntii Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si mar kale uu kaga qayb qaato wadahadalada lagu kalsoonaan karay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markaan uu kaalin weyn kaga qaadan doono. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amniga ciidamo gaar ah oo Jubbaland ah ay qaadanayaan maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland si aadan isku ilaaliyo. Jubbaland waxay ka mid tahay maamulada in muddaha diidanaa shuruudo badan ku xidhay wada hadalka arrimaha doorashooyinka. Dowladduna waxay ku eedeysay shirkii ugu dambeeyay fashilkiisa, balse Puntland iyo Jubbaland ayaa war saxaafadeed wada jira ay soo saareen. Waxay ku sheegeen in shirkaasi fashilkiisa aysan qeyb ka ahayn, isla markaana ay doonayaan in wada hadalka miiska wada hadalka doorashooyinka dib loogu noqdo diyaarna ay u yihiin wax walba oo wada hadalana ay soo dhoweynayaan.
gudaan qodobka saa u dambeeyey warka habeen ee jeneraalka xulashadu rarka aad ku maasantahay daawashadaada haddee tahay markii ku wareyso jeneraalkan aad soo booqato waxaa ku xasuusinayaa inaad sabskraib noo saarto muuqaalka laygareyso gambaleelkana aad furato si xoga halka aan soo gelino waqti waliba ay kuu soo dhacaan maasanid ayaan ku leenaa taa kulmid ruuceenkan oo kale intaa amaano allah amaano allah.